بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام يا صحافة بوتلان. وحربا إن عدين يركب بحيوها دي الله يدمو غضيات كساب سن داد لتهم سنيالا أما إذا سنيالا وشرع وحري وميديها iyo dawladda federaalka intuba ay ka hadleen qof waliba uu meeshu rabay uu la aaday qadiyadaas ayaa waxa rabaa sharciyan horta qof ma la xiri karaa sharcigu muxuu ka qabaa qof in la xiro dawladda federaalka ahi iyo dawladda puntland labaduba waxay leeyihiin hay-ado dowliga oo dawladda ay ka kooban tahay oo saddexa hay-adda fulinta baarlamaanka iyo garsoorka saddexda hay-adood waa saddex hay-adood oo dastuurka dowladda federaalka si sharci ah uga dhisan kala madax bannaan qolo walba waajibaadkooda shaqo u madax bannaan yahay wada shaqayn guudna ay ka dhexayso puntland markii laga hadlayana sidoo kale dastuurka puntland uu ka horreeyey dowladda federaalka dhismaheeda uu ka horreeyey dastuurka federaalka hadda lagu dhaqmo uu ka horreeyey waxaa si cad ugu qeexan dowladdu inay ka kooban tahay saddex hay-adood oo kala madax bannaan mid waageebaana shaqadeeda ay u madax bannaan tahay laakiin ay ka wada dhexayso wada shaqayn guud oo dowladnimo ah qof lasoo eedeeyey in ilaa heer cid walba ay ka hadasho mas-uuliyiinta dowladda federaalka ahi ay ka hadasho qof case dembiya lagu soo eedeeyey waxaan ognahay sharciga markii la sheego ama laga hadlo sharcigu inuu cid kasta ka sarreeyo madaxweyne ra-iisul wasaare wasiir baarlamaan dhammaan waxaa ka sarreeya sharciga qofkii ku xadgudbana waxaa la saaraa miisaan sharci dadka hadda eedaysanayaasha oo qaarkoodna garowa ku xiran yahay qaarkoodna boosaaso ku xiran yahay madaxweyne amar kaban bixin inuu la soo xiro waxaa soo xiray ama lagu qabtay inay shuruucda dalka puntland u degsan ay ku xadgudbeen intaa kadibna hay-adaha qolo walba waxay leedahay door bay leedahay marka ugu horeysa markii qofkan lasoo qabto la tuhunsanaha wuxuu soo maraa saldhig iyo baaritaan buu soo maraa baaritaanka markuu soo dhammaystirmo oo galdacwadeedka lasoo dhammaystiro wuxuu soo gaaraa xafiiska xeer ilaalinta xafiiska xeer ilaalintu markaa wuxuu ka qabsadaa shaqooyin ka oo sharcigu u ogol yahay oo noqon kara haddii kiiska lasoo gudbiyey oo hay-adaha baaristu ay soo gudbiyeen uu yahay kiis dhammaystiran waxay u gudbiyaan maxkamadda ikhtisaaska u leh dhageysiga garmaqalkaas haddii kiiskaasu galdacwadeedka laga soo gudbiyey uuna dhammaystirninna wuxuu sharcigu u ogolyahay inuu ku celiyo hay-addii soo baartay isagoo tilmaamaya daldaloolka baaristu ay leedahay wuxuu kaloo sharcigu u fasaxayaa in kiis hadduuba dhicin in kiiska galdacwadeedkaba inay xirto marka dadka ka hadlaya oo dad lasoo xiray oo muwaadiniina oo soomaaliya oo lasoo xiray oo inay dembi galeen dalka dembi ka galeen lagu tuhunsan yahay dadka hadda ka hadlaya ma aqaan ujeedada hadda ay kaleeyihiin iyo danta ay kaleeyihiin ma joogno jasiiratu waaqwaaq ma joogno dalku sharci buu lahaan jiray horey baa soomaaliya u jirtay horey baa sharcigaana u jiray horey baa dadka loo xiri jiray loo soo eedeyn jiray dembi loogu ogi jiray maxkamadii maxaanku yihahdaa xukun ugu ridi jirtay kaysku markuu taagan yahay baaris maxkamadii ay waaran warjo oo jarto laga soo codsado hay-adaha amnigu ay ka soo codsadaan cid soo fargelin karta ilaa kiiska qofka ama lagu waayo ama lagu helo cid soo fargelin karta oo maxaanku yihahdaa tala ka bixin karta oo aanaan hay-adaha sharciga ma jirto shaqsiga waa la soo eedeeyey eedeyntii shaqsiyaadkaas labadaa meelood ku xiranna insha allah waxaan rabnaa inaan miisaanka sharciga ah inaanu saarno haddii eedaha laga soo gudbiyey ay noqdaan maangal sharciga kaga xadgudbeen waxaa ku dhici doonta ciqaabta sharcigu u ogol yahay haddii lagu waayo wayba dhacdaa oo marar badan bay dhacdaa qof la tuhmay in dembigii lagu soo eedeeyey lagu waayana waxaa sii dayn doona maxkamadda madaxweyne dani baan sii dayn karin
madaxweyne farmaajan sii dayn karin, ra-iisul wasaare sii dayn karin, sharci baa soo xiray, sharci baana sii daynaya. Dadweynaha intaasaan rabaa inaan la wadaago haddii aan laydmo.